بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تعالى وبركاته. عندك دي لبكسيني مرويني مدنيال مركز تاد الدون قد على دي تبتان كسو دوادة سهن تي في نقوى يان لحاجية كسوغن عرادة كندا وحد إلهي كسو دوادة وريسي آدي آدو حيث قدن أولي يلندو أنو هلغما ياشا يوغو موقتها يغيالي بودجيغا كالبوركا gudiga kala guurka ee kumeel gaarka CNTD loo yaqaan intaana barnaamijkaasi aan u gali markii horeysa wax dib u soo dhaweeyaan sahan TV oo markii shii horeysa ay tahay Max Shawqi oo maanta nala joogana mudane Max Shawqi iyo tafadareen halka culunta aad moob tahay dhaqaalaha Abdalla Abdu Abdalla oo isaguna kamida
maxaa haydanay sahan tvda max max kusoo dhawow sahan tv meesi cayaay meesmasantahay wadmahadsantahay cayaay waa markii ugu horeysay dee insha allah nous allons faire une bonne émission aad baad u mahadsantahay mudane shawqi max shawqi sidoo kale cabdalla cabdu cabdalla isagu maxay haydanay xubnaha sarsare eeda ana maxay haydanay multi shaksi ka howlgala sahan t v isago oo naga caawiya sidaan hore idinku soo sheegay xagga culunta multi dhaqaalaha oo isagu nin khubradaasi u leh cabdalla cabdu mudane cabdalla cabdu kusoo dhawow sahan t v anyaale waan kusoo dhawahay sahan t v horta waxaan salaamayaa walaalkayga qaaliga ahaa max shawqi baan salaamayaa adigana waan ku salaamayaa iyo tekniisayaasha mataqaanaa sahan t v waan kusoo dhownahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin in aan iyo shawqi na soo casumadaysiin anyaalow waka waan joognaa goob walba iyo goob kastaba ku xidhnow telefishinka caalamiga ee sahan t v uguna kaalay warar hufan sahan t v dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee sahan t v waa yahay ku soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waxaana wanaagsan sahan t v maanta waxa weeye waraysi aad iyo aad u xiiso badan oon la yeelan doono golaha qaranka ee kumeelgaarka oo ee jabuuti oo iyagu maanta idiin soo bandhigi doonaa barnaamijyada ay shacabka jamhuuriyadda jabuuti ay usoo diyaariyeen aad iyo aadna way u mahadsan yihiin sida ay shacabkooga mar walba ay u jecel yihiin inay ula soo qaybsadaan barnaamijyada ay u diyaariyeen ayna ka saaraan shacabka jamhuuriyadda jabuuti murugta iyo dhibaatooyinka ay lasoo dirsaan maalin walba uu taliska ismaaciil cumar geelle uu ku haysto xooga waayahay intaanan u gelin waraysigaasi waxaan marka ugu horeysa rabaa inaan idin sheego cali axmed aadan oo loo yaqaano cali waterloo mudane cali isagu waa idinku soo diri doonaa barnaamijkeena dhexdu kasoo geli doonaa isaga oo noo soo diyaariyay isaguna barnaamij yar oo gaaban oo ku sugan maxaa haydanay hadda isagu carada ingiriiska barnaamijkaasi wuxuu taabanayaa doorashooyinka uu soo galay intii doorashooyin uu soo galay ismaaciil cumar geele doorashooyinkaasi ballanqaadadii uu u qaaday shacabka jamhuuriyadda jabuuti ma kaga baxay mise waa wada fuliyey waxayna aan idin caddayn doonaa barnaamijkaasi cali idii soo diyaariyey in uu barnaamijyadii uu ballan wada qaaday shacabka jamhuuriyadda jabuuti uu kaga wada baxay waa yahay doorashooyinkii dhasalcaadka ee ka socda jamhuuriyadda jabuuti su-aasha dadka ay isweydiinayaan ee laysla dhex maraya baraha bulshada ay shacabku isweydiinayaan waxa weeye ninkii zakariya dubiro ee isagu ahaa ninkii u xalaaleynayay adeerkii ismaaciil cumar giille halkee buu ka dhacay shan cisha lama hayo waa doorasho cajiiba isagu ma dhaliilo adeerkii adeerkii ma dhaliilo adeerkii warba uma hayo waa doorashooyinkii 1960-yadii kontonadii faransiisku markuu mogtahay gumaysanaya jabuuti lamari mogtahay laga qabanqaabin jiray hajwi iyo no ayaa jabuuti ka socota waa indhasarcaad dimuqraadiyadda la sheegayo waa dimuqraadiyad isaga uun ismaaciil cumar geelle siduu isagu arko uu samaystay ninkii waa la laayahay ma la dilay xaguu ku sugan yahay ismaaciil cumar geelle warba uma hayo ninkaas ninka kalena adeerkii ma dhalin waa yahay waxa halkana aan rabnaa inaan idiin sheegno marka ugu horeysa faysal jibriil oo isagu ahaan jiray ciidanka asluubta jamhuuriyadda jabuuti baliiska in hadda maxaa haydana la sheegayo inuu tahriib uga baxay isagoo oo ninkaasi jabuuti kaga soo baxay farxad uu soo eriyada la sheegayo ninka loo yaqaano agaasimaha ciidanka asluubta ee baliiska cabdilaahi cabdi faarax faysal jibriil oo hadda isagoo khibraddii booliiska haystay kasoo cararay jabuuti hargeysa kusoo cararay fulinaya wuxuu jeeda somaliland kusoo cararay gabiilina fulinayay in warar lasoo gaaraya la sheegayo in lagu hayo maxay haydanay libiya la sheegayana in halkaasi magafe uu ku haysto waxaan leenahay haddii arrimahaasi ay jiraan inaan maxay haydanay yarkaa yari sidii dhaqso u badnayd
maxay ahayd inay looga soo daayo lacagaha la sheegay ee loo ururinayo. Waxaan jecelnahay shacabka jamhuuriyadda Jabuuti, waad isoo gaarsiin doonaa sida aan yarkay u gargaari lahayn yarkaasoo reer Jabuuti aanad arkaysiin dhalinyarta Ismaaciil Cumar Geel uu ballanqaaday tahriibka ku dhintaan magafay gacanta u galaan sidaas u dhibaataysan yihiin isna wuxuu dhalinyarta ay doortay waa yahay Faadumo Cawo oloo ah gabadha madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo iyadu ahayd gabadhii maxay ahayd inay mar walba keeni jirtay niman iyagu fanaaniin oo la qaadan jiray 11 million lacag ku dhow oo faranka oo dollarka maxay ahayd inay Mareykanka oo sameyn jirtay Horn Festival of Africa sameyn jirtay ay gabadhaasi oo iyadu maxay ahayd inay ka heshay amba kala kulantay ninka hadda qabeel la yiraahdo Tommy maxay ahayd inay festivalada ay Jabuuti ku sameyn jirtay nimankaasi Fat Joe iyo Lafwini ay keeni jirtay in ay kula kulantay Tommy oo isagu markaasi ahaa nin shaqaale shaqiya oo wax ku gura xarkaha iyo moogtahay waxyaalaha makarafoonada u gura Lafwini ninkaas halka kala kulantay Tommy waa ninka imika jamhuuriyadda Jabuuti waxa idoo dul moogtahay falanqayn doonaa Cabdalle iyo Max waxa la sheegayaa jaridada Afrik Bandkaad waxay qortay in ninkaasi maaliyaddiisa lagu qiimeeyo 6 milyar iyo bad lacagtaas uu ka shil oo Mareykan lacagtaas waa dollar Mareykan uuna ku sameeyay 10 sano intuu Jabuuti joogo ninkaas oo faran haysan markuu yimid imanta Jabuuti yimiday uu Lafwini soo raacay ninkaasoo la sheegay in muqadaraad iyo drog diyaarada ku qaado 5 diyaaradood uu leeyahay lacagtaasina ay tahay lacagtii shacabka jamhuuriyadda Jabuuti jaridada waxaa qortay Afrik Bandkaad gabadhaasi hadda waxay u bedeshay hore Afrika deemka waxay u bedeshay inay keento fanaaniin Soomaaliya waxaa la keenay Sharma Boy aanu aqaano sharka ninka sharka la keenay maslax oo isaguna maxay ahayd in maslax aan ahayn isagu sharka isaguna raadiya oo la keenay niman kale Suura iyo Jawaan la yiraahdo iyagu cadaad qaadata la keenay in la keeno oo kale in la yiraahdo maxay ahayd in Sultan Seraar in la keenay maxay ahayd in niman badan oo fanaaniin oo laga keenay dawladaha jaarka hadda iyada arrinkaasi ku foogan oo iyada dadka keenaysa lacag badan siinaysa shacabka jamhuuriyadda Jabuuti maxay ahayd inay gaajay u dhimanayaan lacagoodina sidaas loo qaybsanaya sida oo kale Diimaan Cumar Geele oo isagoo ah inanka Ismaaciil Cumar Geele dhalay ninkaasi wuxuu ku jiraa arrimo maxay ahayd inay dhalinyarta bilbila uu lacag ku siiyo laaluusha uu leeyahay aabahay ku gargaara aabahay ku taageera lacagahaas oo uu mariyo maxay ahayd inay dhalinyar uu sameystay ugu horeeyo ninka la yiraahdo Abdulqaadir oo teetr waa degan ninka yar oo habrowdaagiin ama dubrisi loo yaqaano ninkaasi iyo rag badan oo dhalinyar kale oo lacaga dadkii la siinayo waxay dilay lacagahan qaata laakiin lacagahan dibadda lacagahan qaadan siin bisha Abriil 9-keedii wixii ka dambeeya ma jiraan lacagahaas ma jiraan halkii aad shalay toole fidiideen idaarkii baad ku noqonaysiin shoomeernimadii baad ku noqonaysiin saxarkii iyo waxaad ku noqonaysiin maxay ahayd inay dhibaatooyinkii aad hore ugu jirteen sidoo kale jaridada uu soo saaro Xasan Sheekh Xareed wuxuu qoray in maxay ahayd inay hadda Ismaaciil Cumar Geele loo moogtahay diiday in maxay ahayd inay la siiyo goobjoogayaashii doorashooyinka ilaalinayay in Union African Union ku ay diideen in European ku ay diideen Union Europe isku tagu ay diideen inay Mareykan ku diideen in meel walba ay soo diiday oo hadda soo dhoodhoobayo nin han jiray wasiirka han jiray dawladda Guinea oo isagu hadda hawlgaba inuu lacag siinayo farabadan uu leeyahay isoo ururi niman Afrikaana ninkaasna maxay ahayd inay waxa xidhiidh uu la leeyahay ninka la yiraahdo Tommy iyadoo oo ninkaasi iminka uu yahay ninka ku foogan jamhuuriyadda Jabuuti inuu dhibaatooyinka iyo xadista iyo tuugnimada Jabuuti ka socoto inuu aabo ka yahay waxayna siin doonaa Cabdalle iyo Max ba ina siin doonaa ninkaasi maxay ahayd inay meheradaha iyo businessyada uu ku leeyahay Jabuuti diyaarado bank waxaas oo dhanba waxaan noo sheegi doonaa Cabdalle iyo Max sidoo kale jaridada uu Xasan Sheekh Xareed soo saaro waxaa lagu soo qoray oo kale in hadda maxay ahayd inay loo qeyla tagay jufadii Ismaaciil Cumar Geele inuu caruurtii iyo dumarkii adeerka uu ahaa iyo maadeerka lahaa in la isku qeyla tago la yidhi kursiga waa inaan ridano kursigu waa kursi qaran shacabka jamhuuriyadda Jabuuti baale inta iyagu arrimaha aynkaas oo kala qaadanaysa waxaan leeyahay ka digtoonaada ka dheeraada arrimahaasi inta iyagu ku diiday ku gacanseedhana waxaan leenahay waxaad qaadateen qaraar aad moogtahay shacabka jamhuuriyadda Jabuuti baritoole ay idiin oo qoonsad nuuto waxaan
sidoo oo kale arbaa in aan idin sheegno in waxyaala ay ka jireen dikhil markuu tegay ismaaciil cumar giillo isagoo mar walba basas ku guuray dadka iyaga oo ministaro badan iyo niman badan oo agaasimo ah iyo niman badan oo jufada kamida la leeyahay soo ururiya dad oo basas lagu qaato haddii dikhil la tegay haddii uuq la tegay haddii tajuuro la tegayo meel walbuu tago dad baa la wataa garmaan akhtara loo xidho shaqaalaha waxaa lagu qasbay inuu mid walba uu tago macalimiinta waxaa lagu qasbay nin walba inuu tago mitingyada askarta waa lagu qasbay nin walba waa lagu qasbay in dadkii ay noqotay caana qasab baan ogeyne iyo baasta qasab baan ogeyne in hadda la sameeyey caana qasab hadduu farsamayaqaanku karayo waxaan rabaa inaad clipka ila dhegaysataan jufadii oo iyadu hadda marka shanaadba maahe iyagu leba ismaaciil cumar giille ha soo noqdo mar lixaad iyo mar toddobaad hadduu dhintana aakhirada ha naga soo maamulo noosiina doorka dambaba ka fikiraana wixii aan yeeli lahayna marka dambe hadduu laa ramadaaqan kuu dhamad aaba soo dhabo degmadan balbala ku soo waayahay farsamayaqaanku aada buu mahadsan yahay waad maqashaan iminka maahee marka kale ayaaban diyaar ku nahay waayahay hadda waxaanu bilaaban doonaa waraysigeennii aan la yeelanaynay golaha qaranka ee guud moogtahay qaranka ee guud senteedyada loo yaqaano waayahay waana wanaagsan kusoo dhawaada at sahan t v waxaad nalaga socotaan waa baraha bulshada facebooka sidoo kale waxaad naga daawan kartaan si toosa youtubeka hadduu idinka tago sahan t v facebook sahan t v youtube aad iyo aad baad umahadsan tihiin xubnayaasha iyagu kamidka maxay hadanay senteededa aad iyo aad baad umahadsan tihiin inaad mar walba diyaar utihiin shacabkiina in aad la moogtahay aad la wadaagtaan barnaamijyada aad usoo diyaarinaysaan si maalintii aad ku dhawaaqdeen guddiga kala guurka ilaa maanta shacabka jamhuuriyadda jabuuti hadday tahay qurbuljoog iyo qurbajoogba shacabka jamhuuriyadda jabuuti waxaan maqlaynaa in ay mar walba
ay ku celcelinayaan ay leeyihiin sentedeedii marabnaa. Waxaan arkaynay magaalada Dikhil in maxay haydanay board laga qaatay la yidhi waxaan anagu rabnaa sentedeeda. Waxaan arkaynaa in dhalinyar badan oo iyada qurba joogta ay leeyihiin waxaan rabnaa maxay haydanay sentedeeda. Barnaamijyadiinana aad iyo aad awuryaaqeen ay la dhaceen. Sidaad u macnayn karaysaa maxay haydanay shawqi Max Shawqi arrimahaasi como adigu oo maanta luqadda Faransiiska iyo luqadda maxaydana Soomaaliga labadaba ugu micnayn doona shacabka Jamhuuriyadda Jibuuti sababto oo dhalinyarta iyada afka Faransiiska ku hadasha badanka ereyga Jibuuti afka Faransiiska si fiican wax ugu fahantay inaad iyaga maxay haydanay aad ugu micnaysaad iyad maanta adigu ugu tala gashay. Waxaan markaa ku leeyahay como expliquetisa sidaad u macnayn karaysaa comment tu expliques ça à la population djiboutienne qui sont aujourd'hui très intéressés à votre programme, très intéressés à votre à la CNTD. Kusodwo Max Shawqi. Merci Alari, encore une autre fois. Tu sais, ce n'est pas un hasard, hein? Popularité ga CNTD, ça vient pas comme ça. Il y a une soif de liberté. Djibouti, on est oppressé depuis à peu près 43 ans. Surtout les 30 dernières années, l'oppression est tellement forte que Ismaël Omar Guelleh, il a tué tout espace de liberté. Société civile qui voit le délai. Il n'y a pas de parti politique. Il y a un parti politique qui a donné aussi la certification, qui a donné la certification. Donc, je pense harad xurriyadnimo, harad dimuqraadinimo. Oo sinepa ay laza, anu ku sheegay dadka isku soo contacteya, tu peux pas savoir. Wala imada, wala contacteya. Beaucoup de gens qui me disent, il faut continuer. Succès gan, wali ba de wan blabne. S'il y a rien encore, on ne fait que commencer. Et wadar ki dontin, wax badan ba soo saari doona, information badan ba soo saari doona, on va démonter ce régime. Petit à petit, bout par bout, bentoda, wahiyihin, wahiyakanin, wahidoulad de sede, doulad de oumamoulan. Bon, je vais encore le répéter, doulad mabjirtaba, c'est une organisation criminelle. Et ça, de plus en plus, j'ai une conviction. Il est mafia na kabatay. Wodanka hesata. Tout ça, on va les expliquer. Wan washiagi donna. Imbi kamarkan stati, non, terada markan sosarno, mahadlan. ما إراهين وين بردكاليا بن نبنيا وحن وبن لعتنا تشيجيسين وبن ما كريان because we're run by شايجنا et ils ne sont pas à la hauteur pour nous confronter mais ils ne peuvent pas venir nous confronter. Alors ما هنكور إسماعيل عمريو إن ما كان من السرد وكيره je vous mets au défi Afrique 24 بعد هستين لعك بحسين وجبوتي بعد كنترما je vous mets au défi de nous affronter Ilyas Ken Kadoni Sitken, ministre Radadolo, un par un, tu le fais défiler. Tes conseillers, tu le fais défiler. Hay Madine, Hanna Degessan, Rejiboutine Hanna Degessan. C'est un défi. Bakarian. Mahamoun no konne, Uriba no konna. Yoguna Jirben Oden, Madrakti. Urug Murku Jogo, Murku Imadu, Jirkus Rabea. Donc on est devenu le chat. On les menace de partout. Et on va les exposer aux yeux du peuple djiboutien. Way hay aad baad u mahadsan tahay Maxid uu sheegay waxa ka dhacay dood ay moogtahay ka maqan tahay xubnihii siyaasad moogtahay mucaaradku France 24 iyadoo oo ninkaasi si aada ninkii isagu maxaayna wariyay halkaa joogay uu ku adkeeyey dhowr jeerna weydiiyey uu yiri caawey xubnihii oppositionka caawey xubnihii kale iyagu nala tartamay maxaad ugu diidaysid maxaad qaabkii maxay ahaydeen ay ku guuleeyeen doorashooyinka aad maxay ahaydeen mar walba aad u diidaysid iyagoo halkaasi aad iyo aad loogu bahdilay halkaas waxa jooganaya ilaa Maxamed Alexi uu Ismaaciil Cumar iyo Adeeru yahay waxa uu ku hadlo garan waayay ninkaasi waa nin caad qaata waxa weeyaan waa ninka maxay ahaydeen micneyn kar waayay isaga iyo ninkaru halka ku wato oo loo yiraahdo Nuur war doorashooyinka aad sameynaysaan sidee bay ku dhacaan Jabuuti way diidanina micneeyaan ninkiiba u micneeyay journalistiga sida loo sameeyo xubnaha moogtahay dhexdhexaadka ee siiniga loo yaqaano sida loo sameeyo ma garanayn aan waxaan aaminsanahay inayna moogtahay iska garanayeen laakiin ay rabaan in ay
iska dhigaan dad aan garanayn su'aalahay rabeel halkaas laga weydiin su'aalo waxay doonayeen sidii ertaydeeda loogu soo diyaariyay laakiin halkaas waa lagu bahdilay iyagoo oo bahdilan in maxay ahaydeen ay ka tageen waxa kale oo ay lacag intee le'eg lagu bixiyay France Vatican malaayiin si moogtahay looga dhaadhiciyo doorashooyinkan waa doorashooyin jira ma jiraan doorashooyinkan waa been waa bug waa indhasaraad walaalkay cabdalle oo isagu nala joogana waxaan rabaa inuu kusoo dhawaado su'aasha aan weydiiyey maxay haydanay max oo kalena weydiinaya cabdalla waad maqlaysaa cali baa nagu soo biiray cali aad baad u mahadsan tahay ii joog cabdalla waad maqlaysaa dadkii in ay meel walba ay carabka ku hayaan sntdd ay rabaan maxay haydanay sntdda in ay ka ogaadaan moogta macluumaad intay ogyihin in ka badan sidee u dhacday in ay dadka intaa leeg wada gaadho hadday tahay qulqul joog iyo qurbo joogba kusoo dhawow cabdalle aad baad umahadsan tahay walaalkay ayaanlow waxa weeyaan shooqii baa ka dhawaajiyey dadka reer jabuuti haraad bay u qabaan demoqraasiyadda iyo xorriyadda 43 sannadood baan qafas ku jirnaa ummadda reer jabuuti oo xorriyaddii laga qaaday oo magaranaysaa ay hadli karin oo xoolahoogiina la duubsaday waa sidaad ku sheegtay africa vankad dadka ka soo qoray waxay sheegayaan 6 milyaar iyo bar inuu ninkaa tony ku sameeyey muande setan inuu ku sameeyey lacagtaasi ninkaasoo eremida qaadanayey oo france ku noolaa marka waxaan ummadda u sheegaynaa xoolahayagii inaa loo farraqay ummadda magaranaysaa ee hablihiisa qaba saa doonaa laga yeelay dadkaga gaajaa dishay haraad baa dilay koran la'aan baa diray biyo la'aan baa dishay maxay ahayd saddexda waqti bay cunaan waxay haystaan ma jiraan tacliim male iskool ma jiro marka ninkan madow 6.5 milyaarka maaha shekadu waa tamistry waa $18 billion buu haystaa wuxuu ku sameeyey in ka yar 7 sannadood ismaaciil cumar gele waa mercenaire weyaan horaan u sheegay nin dalkan u danaynaya maaha iyo ummadda dalkan la u danaynaya maaha waa dir arkaya ummaddeeda gaajada ayaa feeraha isku dhigtay waa diga arkaya marka anagu waan ka dhidhinay inaan dalkayga difaacno hadda waxaan ku sheegayaa inaan samaynay departement juridique inaan samaynay waxaan dabagalaynaa mucaawanada laga siiyo world banka waan dacweynaynaa hadday noo soo jawaabi waayaan assalaamu calaykum cabdalla may maqashaa si fiican may maqashaan waan isalaamay dhammaan waa soo daahay I'm sorry to interrupt you cabdallah laakiinse waxaan rabaa inaan su'aasha kolley wixii dhaliila waad sheegtay maantase waxaan u joognaa transitionga iyo ururkaa la sameeyey anu shir baan ka qayb galay su'aasha aan labadiinaba ni weydiinaya waxay tahay war sida loo sameeyo ama la formation is easy laakiin sida loo hawlgeliyo way adag tahay maxaa miiska yaala see loo hawlgelinaya waxaa aniga kaga horeyn shuuqi waxaan samaynay guddiga aan samaynay waa guddi dhalinyara oo reer jabuuti ah oo wiil iyo hablale oo waxbartay inaan dalkaga badbaadino waxaan aniga kuu sheegay departement juridique baan samaynay ismaaciil cumar gele nef avril buu moodayaa inay sheekadu dhammaatay sheekada tu dhammaanaysa maaha waan dacweynaynaa adduunka waxaan ummaddana sheegaynaa wixii la laayo inaan noo soo diraan magacdooda lacagta uu bank mondialku siiyey 15 milyuun waan dabagalnaa hadda ummadda la gaarsiin waayo congresska maraykankana waan u qoraynaa waayo maraykanka wuxuu bixiyaa lacag ka badan 60% buu bixiyaa waa inay ummaddeedu lacagtu gaadho inay gaarin tomi iyo xulafadamaanta xagga saan baa ka soo jeeda cabdallow weli su'aashii ma durtaagin sidee loo hawlgelinayaa walaalkayow waad ogtahay in badan baa labadeen usoo joognay wax badanna aan abuurnay wayse hawlgeli waayeen sida loo hawlgelinayo yaa rabaa inaa seer durtaagti thank you waxa weyaan saan u hawlgelina waxa weyan markay ummadda reer jabuuti isku tagtay qabyaalad baan ka harnay qabyaaladii waan iska reebnay danaha ummadda yana ummadda loo celiyo awoodii ay lahayd saasaan ku galaynaa oo magaranaysaa dalkayga kusoo ceshanaynaa waxa weeyaan waxaan sugaynaa kacdoon ka bilaama dalka jabuuti dhalinyarta reer jabuuti inay kacaan samada loogama imanayo waxaan doonaa kacdoon nabadeysan inay ismaaciil cumar gele dalka lagaga kacayo annaguna faalladeedii baan galnay inaan adduunka ogeysino waxa halkaa ka dhaca asaga ka mas-uulaya cidduu laayo taasaan ku jirnaa walaalkay taasaana magaranaysa anagoaan isku raacnay inaan dalkayga magaranaysa qori iyo rasaas aan galin ma doono inay ummaddu kacdo xaqooga iyo dhugkooga soo ceshadaan taasaan ka fadalnay walaalkay axmedow maxaa caliyo haddii aan kuu jawaabay su-aashaadii laba kalmadood ka dhahay laisma répondre à ta question
Francis va encore répéter. Juste deux ou trois minutes, s'il vous plaît. Mais tu veux que je réponde à ta question ou pas? Je veux bien que tu répondes, oui, mais je veux bien qu'on continue le débat. Okay. Ah, deux ou trois minutes. Okay. Allez-y. Je réponds à ta question. Je t'écoute. Tu sais, quand il y a un pouvoir dictatorial qui s'est enraciné depuis des décennies, c'est difficile de prévoir la situation, comment elle va finir. Alors, on t'en couche, chacun. Amma Ismaïl pacifiquement, Boukataria, ça ne semble pas la solution, ou bien Ismaïl, il va être, on va le renverser, il y aura un renversement brutal. Peut-être qu'il y a un coup d'État qui va se préparer, ou quelque chose qui va se préparer. Ou bien il arrivera à un moment donné, ou d'autres coups, il y a un soulèvement populaire, et il sera obligé de quitter le pouvoir. Donc, on ne peut pas prévoir ça, comment le régime va partir. Solution finale. Mais ce n'est pas important ça. Ce qui est important aujourd'hui, c'est comment préparer la transition. Qu'est-ce qu'on va donner comme espoir au peuple djiboutien? Comment on va gérer le pays? C'est dans le monde. Économique, social, scolaire. Nous sommes en train de proposer un groupe sur l'éducation, un groupe sur l'économie. On est en train de penser comment on va publier, comment on va remettre l'État en marche. C'est ça qui est important. Là, comment Ismaïl Omar va partir? Est-ce que vous n'êtes pas en train de vendre la peau de l'ours avant de l'avoir même pas tué? Je t'ai dit, nous sommes un comité de transition. Moi, j'ai une conviction. Ismaïl Omar ne pourra pas finir un autre cinq ans. Il ne peut pas aller. Je te dis, moi, j'ai une conviction sincère. Donc, Markar Badja, lui, il a dit le 9 avril, c'est une élection. Enfin, une élection. Ou Markar Kousseï, on sait que ce n'est pas une élection. Mais moi, j'ai la conviction que, je ne sais pas, peut-être 3, 4 mois, 5 mois, 6 mois au plus, ou un an. Il ne peut pas. L'homme est fatigué. Ouahad, à Djibouti, il y a une lutte de clans. Il y a sa femme, Mesha Bejoukta, qui est pratiquement la présidente de la République. Ben Laskoshegi, Khatahit, c'est la présidente. Ismaïl Omar. Je veux être bien précis. Quelles sont les actions que peuvent prendre sur le terrain le CNDT? Parce que j'ai participé à plusieurs réunions, à plusieurs organisations. Ce que je veux, c'est l'action que peut prendre sur le terrain le CNDT. Quelques minutes, s'il vous plaît. Okay. Je passe la parole à mon camarade Ayal. Oui. Ok. Tu sais, depuis que Fatia a commencé à parler avec Radio Boukaou, qui fait partie de notre organisation, il y a une prise de conscience de la population. Dotkoué Madine, elle est très populaire. Tu sais, il ne faut rien regarder sur le nombre d'éditeurs qu'elle fait. Elle fait à peu près 100 000, 200 000 par émission. Tu sais, émission, quand tu vois 40 000, il faut multiplier ça par 3 parce qu'une personne. Avec un téléphone, c'est 3 autres personnes qui écoutent. Donc, Fatia, elle a déjà lancé ce mouvement. S'il te plaît, les actions que le CD peut prendre sur le terrain. Parce qu'on veut un changement. Écoute, ou tu veux que je réponde à tes questions, ou tu veux m'interrompre à chaque fois. Yeah. De Guesso. Non, je ne t'interromps pas, mais je veux bien une petite réponse, s'il vous plaît. Laisse-moi finir. Mais je te donne une réponse. Non, je ne peux pas par oui. Non, je développe un peu parce que je ne peux pas répondre. Tu réponds à des questions très importantes. Une minute, je réponds comme je peux. J'essaie de développer, aller dans le sens de ce que tu dis. Markana, quand je t'ai dit, nous sommes en train de préparer. C'est un TDG, ça fait 2 mois qu'on est lancé. Ça fait pas beaucoup de temps, 2 mois. Parfait. Déjà, tu vois l'énergie. Et sur le terrain, on a des jeunes. Je ne veux pas te dire, on a des jeunes, des gens responsables à un niveau qui nous contactent. Et puis on verra, on te dira quand les choses vont se dérouler. Merci, on passe aux autres questions. Ayal Lebazi. Adbaou Matanta, merci Chouki. Wahanou Malena et Chouki, c'est pour vous donner un accent au Gomedemele, au Koutilto Ayoubido Koumine, ou à Matanta et Chouki. ولكن عاد السوق الأماتي هاي إن شاء الله وحنو سوس عندنا سؤالين وصلوا عندنا مدن عبد الله واحد كده وجهين إنه هو سوس مييجي تبقى قال إن إسماعيل عمر جلي وهاي سو
lacag ku dhow 80 milyar oo dollar ka Mareykanka. Sidoo kale waxaad xagal ka cadaysay maanta in aad 5 milyar iyo bad u hashto Tommy, iyadoo oon macluumaadkaasi adiga aan ka helay iyo CNTD-da aan ka helay. Waa maxay idinku dabagalkaas aad samayseen? Maxay ahayd idinka soo baxay? Sideena maxay ahaydna websaytada ama meelaha ay ku qoran yihiin ay u heleen Ismaaciil Cumar Geel inuu lacag intaa leegaysto? Ayaan loo horta waxaan ku yar noqonayaa jawaabta Cali Watarlo saaxiibkay. Waxa weeyaan ma sugayno inta Ismaaciil Cumar Geel meesha ka tagayo comité transition waa wax waajiba soya bade chaos markuu ka dhaqaaqo meesha on sepa kuma va partir. Waxaa dhici karta Britain uma doonay kacdo u baxsado. On veut pas le chaos. Waana wax diyaar noqoto sharciyaal lagu shaqeeyo oo dalka sidan uu maamulayaa. Waan bislaaneen dadkaygu, waan bisilnaynay, wax xaqiiq baan kula hadlaynaa, iyaga iska kacaya oo dadku khatiyaan bay joogaan. Marka waa inaad ummadaada bislaysid oo waxna sii diyaarsatid. Kur bisba la fiirsan doonaa Britain uu geel meesha ka socdo, geelle ku dhalay mise ku adeerkii ma bedeli karo waxaas waa. Wax laga hadli kara oo maaha ummada rajwad baas arki doonta marka waxyaalaha la timaadid miiska weeyaan adoo qaawan meesha timaadid maaha waxaanayna ku diyaar noqdaan weeyaan su'aashaada hadaan ku soo noqdo waxa weeyaan geele waxaan insaan sheegayno hore baa loo sheegay inuu ahaa 2006 kii ilaa 2013 ama le plus riche de l'Afrique waan daba galnay le plus riche inuu ahaa waan daba galnay waxaan helnay 2009 kii asiye Bill Gates inay soo lacag ahaayeen waan ka tagnay 2006 kii waxaan helnay may Ismaaciil uu ka badnaa 2009 kii Bill Gates inuu ka badnaa 2006 kii Bill Gates Ismaaciil way isla kaadan lacagta xoolaha 2009 kii Bill Gates aan dhaafay mid moqta laakiin waxa jira waxyaalo badan oo Ismaaciil Cumar Geelle la garanayn gaaladu intay ogtahay uma soo hortay intay ogtahay daba gashay ay ogiin waxa weeyaan qolada qortay waa aan waxay ka qoraan dadka aktarrada xoolaha leh waxay ka qoraan madaxtooyada ka qoraan haddii bayntahay in Cumar Geel ay bisad qaysay oo wiiraagad keentan xoolahan iyaga u jawaabaya laakiin anaga naga ma qarsoon waxaan ugu qarsooneen waxaad arkaysaa ninki shalay imido la sheegayo 6.5 milyard oo dollar nin erimiga qaadinayay oo maskiin ahaa 7 sano waxa ku sameeyay xoolahan xagee ka timid soo xoolii ummada ma aha la waxsaday waxa ka dirtoo kale kuwan hoos fadhiya shaqaynaya ee ministarada ah xoolo badan bay haysan iyaguna way xadeen dalka waa la dhacay waxa aniga marmar la yaab ila noqdaa ayaan low marka dad wasiira oo diinda ministra yiraahin ninka Ismaaciil Cumar Geel nacayo dilaac whatever waxaasi sepaa diinda ministra meeshan waxaa loo fadhiyaa inaan dibeed garanno uu noo keeno le programme économique de Geelle soo ka oo debate loo sameeyo on oo dimamo ke le ministre de finance waxaan doonaynaa programme économique Geelle ku qararayo hanu tuso annakana waxaan aheynaa programme économique iyaga il est basé sur des chiffres réalistiques inaan dalkani ka dhigi karno Dubai wax ka qorf badan waa adiga arkaya ninka shalay imid 6 milyaar barbu haysta walaalka ayalo maxaad ka sugi taas beway way ka badan tahay lacagtan waa inta la garanayo xoolaha saas loo dhacay dadkeenu ha way gaajoonayaan taana waa kaga baxay Depuis qu'on est dans l'opposition, depuis qu'on est dans la lutte, on ne fait que faire des révélations. Et ça n'a abouti à aucun résultat. Voilà le crayon. Qu'est-ce qu'on a fait? maxaa ku qancinaa sida u kacdo maxaase la garab joognaa waa nigu soo celiyay okay tidi waan sameynay waan sheegnay dimwa waqtigan sheegnay inuu lacagta haysto shifrada aan degnay depuis quand dis-moi quand est-ce qu'on a chiffré sa fortune dis-moi on n'a pas donné exactement les chiffres mais tout le monde le sait que les riches Non, il ne s'agit pas... Marka est-ce que l'objectif du CNDT est de faire des révélations ou est-ce que c'est prendre une action pour que les gens se soulèvent
Tu es en train de confondre plusieurs choses. Allez, tu confonds plusieurs choses. D'abord, pédagogie, Bala Samaya. En politique, tu dis des pédagogies. Pendant des années, Ismaïl Omar ou Atouk, ou la Guerini ou Atouk, depuis des années. Là, qui se doute tout, l'acte ou Hadaï, Hagouka Kane, d'où l'argent est venu. Jamais il y a une explication. C'est la première fois que nous sommes en train de faire ce genre de révélation. D'autres qui m'ont dit que je voulais dire, ou l'acte ou Hadaï, pédagogie, Bala Samaya. La politique, c'est de la pédagogie. Est-ce que tu crois que ce serait que le Djiboutien attend de nous? Mais laisse-moi. Non. Non, laisse-moi finir. Si je te coupe à chaque fois, laisse-moi placer. Okay. Je connais ce genre de débat. Ah, okay. Alors, pédagogie, Bala Samaya. On est en train de faire de la pédagogie. D'autres coups, l'acte ou Hagaï Katemi. L'économie de Djibouti, c'est le Fonds monétaire international. Est-ce que tu as parlé de depuis que tu es dans l'opposition? Est-ce que tu as parlé de l'économie? Est-ce que tu as parlé de la croissance économique? Une croissance économique qui ne génère pas du travail. Quelle chose? Pédagogie, ben ça mène là. Pédagogie, comme marqué d'autres un. Après, il y a des actions. Ce sont des commissions que nous sommes en train de former. Économie, d'autres badal, des économistes, d'autres éducation, d'autres sociales. On va faire un grand chapitre social. Gadjada, à Djibouti, le truc le primordial, manta, ou d'autres c'est d'ailleurs, gadjada, coup de l'État, le nouvel État va s'occuper de ce genre de. Comment pallier à la faim? Comment ce sont des actions concrètes. Comment on va arrêter? Comment on va? Après, tu me parles de Mahat Semenis sur le terrain. Tu sais que sur le terrain, c'est difficile de travailler. C'est un régime répressif. Moi, je pense s'il rentre à Djibouti, qu'est-ce qu'il peut faire? Parce que l'espace est tellement fermé. Police, Askar, c'est un état policier. C'est difficile de travailler. Alors, Hagan, nous on fait un travail de l'extérieur, nous on l'emmerde. Le gens de la diaspora, nous on l'emmerde parce que nous on parle. On dit à Djibouti, tu ne parles pas. Markana, si tu as des propositions positives. Mais on l'a toujours emmerdé depuis qu'on est là. Mais oui, mais pas. Alors, donc, dis-moi des actions concrètes. Dis-nous des actions. À nous, tu sais, je n'aime pas les gens qui critiquent les autres quand ils font un travail. Si tu as un travail, si tu as quelque chose. Je ne critique pas, je suis de ton côté. J'étais dans l'opposition même avant toi. Alors, moi je milite. Écoute, moi j'ai 2 milites depuis 1975. En France, à l'UNICAS. Tu n'étais même pas encore né, je pense. Alors, ne me dis pas. Merci. Bravo, brother. Ok, allez, vas-y. Aliyo, datke na wakusiye. Datke wa inaan diyaarino waan wadnaa dhalinyar badan baa jirta imiga CNT deega noqotay oo dakhil iyo meel kasta ka sameeyney. Dadka waan diyaarino san kacdoonka u sameeyno magaalada walaalkayo. Kacdoonkana waxa keenay markay dadku arkaan xoolahoogii oo lagu baashaalayo, xoolahoogii la wacsaday, gaajay inay ku noolihiin. Meelo badan baan taabsanay ummadu ku kici doonaan. Ee waxaan aaminsanahay regime kan inuu within يكون نحقر حدونا إدت كريج بتكعي دونا ونك نعاقب ماشوا كبح صندونا الرصاص لقمة هنكره ويا واحد أركي قدافي وديك أركي واحد أركتي السودان بعد أركتي وكم إذا هاي سأم أببا ديك بريبة كرحيان أيان تكر حدو جيل الدريق على جيدي سوا بنيق منو أن دوا سيبريباري أن دوا أنفورمي نوتر بوبلاسيون وعسي كل ليهين يسوا وحلاقة منيو وان ولا شقينا يسوا حق من دونه ساسا كجرنا ولا فيو تيسك أجيبتي منا دتك مع السودان كارك ولا جويا هذا الكوه حسينا هاي كل يوم كجويا كل يوم ما يمغشان ها واي هاي وهم ولا نعدك وكا نقصين هاي مغشان أدي أواك بقول لهم كا أد بدو ما تنتين سيف عم برنامج وهم غلينا وهم غلينا عري سيف عم برنامج كنا قصوا دا وقت هاي موك تهي انفيتيغا عمبو موك تهي عدي تهي علي عدي تهي وحنو جدا عدي تهي ماكس عدي تهي عبدالله عبدو قد بدو ما تنتين سيدا قاد شعبك جمهوريد جوتي مرو الباء ديار وطين انا الله قيب شطان موك تهي برنامج شدا علي ونبوكي لكن برنامج كي نوحوها سؤالي عدو ديني سي ماكس يا عبدالله ان ان يوغو نسين دولان وحيابو مستقبل كأو سمين دونا شعب كأدي مريد جمتي مركو غوهر رسائنا أي نوشيغان مانتا برنامشيدا
موقتهاي يقضبو أجدو تايك دونان أحمد الحاي أيدني واكو مغلنا عالي ولال أتسبع ماكو مغلنا إن موقتهاي أي برنامج كإنت الضبي أي نسين دونان حاي أيدني بروغرام كوغا أمبام حاي أيدني برنامج شدا كدرتا سين تديدا حتى معايا أيدني وحنسو علين دون موقتهاي سؤالات وسؤالين دون ولكن ماكس أونلاين هاي ماكس محايا هيدني الحلقة ورشدة بيها وإمك إسماعيل عمر قيل لسه ميجي وليه هاي وحن كده جينا ويريم وزير كيسنا محمد صومال ويبطي بهلا معاني هاي ورشدة سي محاكة جراء إن شعب جمهورية جبوتي أدوسو بندكتيد علي سيدة أنكوش هاي هاندي مركي لأودان مغلين موقتهاي سنتي دو برنامج شدا يجو شعب الجمهورية الجبوتية وهايان سدا لغب حقرا العنتا بيلا عنتا يو فقر واللغب حق وينصب بديك دون المانتا هدي عن موقت إن شاء الله برنامج كنا عن سكو إبنو إن عن موقتهاي عن موقتهاي عن رخصه والنض سدي موقتهاي عن أجر الهين موقتهاي وقتي نلاقو تلاقي يو سانو بهري الهين يجنا برنامج كإمامة النصوص ديارين وحسين ولكن ماكس سؤال شاسع ويجي سؤال شو إسماعيل عمر قال لي بيجي بدأ أيان معاني يعني أقصد هو ماكس أيال ميرسي أياندو فرنسا أفريق 24 نيل إراه رشاد فرح كي تي لانسيان أمبassador دي جيبوتي في فرنسا و في اليابان إك بنتا بحال عد يس بانكو توريان Mouhouri, Djibouti, on est le premier pays d'Afrique qui a créé une usine de dessalement d'eau de mer. Vous l'écoutez. Anou Rachad, il y a un wahou orénia. Il y a Rachad, il y a Kaddab, il y a Khaïn, il y a Nassab. On n'est pas le premier pays à desseler l'eau de mer. L'Afrique du Sud l'a fait depuis longtemps. L'Algérie, elle a la plus grande usine de dessalement d'eau de mer en Afrique. L'Afrique du Sud. L'Égypte a 37 unités de dessalement d'eau de mer. D'autres États. Nous ne sommes pas le premier. Et l'usine de dessalement d'eau de Djibouti, je ne sais pas la capacité, Imsaï, combien elle produit. Wata, wawu hayodan, akushage, awal, anale, wabentabay, kushagayar. Ils disent des comme ça. Wawuskahadlan. Ta, tout le monde peut vérifier. Google, ça prend 30 secondes. Usine de dessalement d'eau de mer en Afrique. Où est-ce que ça reste? Il n'y a pas. Le dessalement d'eau de mer, c'est une question de coût. Énergie, pour desseler l'eau de mer, ça prend beaucoup, beaucoup d'énergie. Est-ce que ça vaut le coût de l'énergie et le coût de l'eau? Est-ce qu'on peut desceller moins cher que le coût de l'énergie? Jusqu'à présent, non. Un ami, notre ami, docteur Fouad, qui est dans l'énergie, qui connaît, c'est un docteur en énergie, Djibouti m'a donné une à la Sameo, ou à Karena, ou à Karena la Sameo, à grande échelle. La République de Djibouti serait capable de satisfaire ses besoins d'eau. Mais elle donne sa énergie, elle a donné son énergie. Mais elle a solaire. Des éoliennes dans la mer, ce sont des énergies. On peut abaisser le coût de l'énergie incroyable à Djibouti. On peut sortir la République de Djibouti dans ce besoin d'eau qu'on a besoin en ce moment, le manque d'eau. On peut faire tout ça. C'est possible. C'est pas ces gens-là. Allocation ressources. Pour le projet, tu alloues l'argent. Et tu mets des gens compétents et des solutions réalistiques. Les pays du Nord le font, les pays nordiques. Ils le font. Israël, par exemple, ils sont très en avance dans le dessalement d'eau de mer. Il y a d'autres pays dans le monde, il y a des technologies qui existent, on peut le faire. Lakin, ce sont ces gens-là, ils ne sont pas. Ils vont voir ça. Parce que, audit, tu sais, aujourd'hui, dans le pays du tiers-monde, il y a tout, Nations Unies, et il y a des experts auditeurs déjà, qui sont capables de vous aider.
Les Nations Unies, généralement, c'est pas cher. Et puis, il y a des sociétés privées. Un exemple. Qu'est-ce qu'on pouvait en tirer des États-Unis? Beaucoup, beaucoup de choses. Et puis, ils génèrent de... On peut demander aux États-Unis, à tous les échelons du gouvernement américain, c'est quoi ça? C'est le travail de l'ambassade. On regarde tous les besoins. Il faut organiser les ministères. Il faut que les gens se parlent. Il faut que les institutions se parlent. Le projet Californie, ils le font déjà. La Californie manque d'eau. Comment vous pouvez nous aider? Eh bien, les gens seront capables de nous aider. On a aucune expertise. Mais il faut que ce soit des gens compétents. Il faut que ce soit des gens. Il faut créer. Il faut des gens dédiés au pays, des gens qui sont dédiés à faire avancer le pays et le progrès. Ismaïl Omar, ce n'est pas le cas. Et son gouvernement, ils sont incompétents. Voilà. On va voir. Oui, allez, bon, tu me donnes, soit chasse, ici, de seulement un rabbin, un peu, falant en nom, et un anou, gulin, mot, et armi, bernam, skina, alaagti uneen ama wax kala ku faleen en iyay pressure european go kaga timiday ba lacagti dib loo uriyay la sameeyay hadana waxa loo furay campaign gan en c'est juste pour la campagne attendant quelques années wadar kin doonta ruin bay noqon doonta wasa u sheego management haday jirin oo malayn maayo in meel la gaarsiinay wadanka oo kugu soo celiyay waxaan u maleynayaa in iyagu dawladdu taliska Ismaaciil Marge ee lacagta ay bixin waa waddanka Kuwait ba lacagta ay bixin waa Kuwait ee Europeanka may tii Europeanka waa la cunaan u maleynayaa imiga tu kale waxa weeyaan Kuwait ba dib u heshay lacagta oo fiisay waxa weeyaan halkan aan ku doro in 25 sano ayaa kasoo sokeysa maalintii isinda de Salmon sameeyay Cali Kubeysh Djibouti dhexdeeda biyaha Crystal kala cabo oo isinda de Salmon ka sameysta biyaha badda laga sameeyo la sameeyaa waxa kale oo jira Con Le Monnier ay Mareykanku baaska ku leeyeen biyaha muqtahay beerahana waa lagu waraabiyaa macaban iyagu cutubyada ciidanka militariga ee Mareykanka fadhiya Djibouti Abdalle Mudane Abdalle ku soo dhawow adiguna in aad maxay haydanay aad ka tiraado fikirkaaga inaad adiguna moogtay laba ka mid ah ka tiraado warshadaas Ismaaciil Cumar Geelay leeyahay waan furnay barku soo dhawow ha warshada sidoo Xasan sheegay aan baa sidoo sheegay Cali Waterlo yaa adiga sheegaysay laba jir saaxbaatiin markii ugu horeysay c'était en dehors de mataqana europeaga do siye ina la sameeyo isinta de Salmonga lacagti waad garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelay uu isdaafiyay Kuwait baasiisay laakiin waxa la yaab leh in dalkani Quraanka iyo ku safeeyaan biyaha de Salmonga maxaa u diiday haddii aqli leeyihiin fikrayaan iska dhigaan khabaab dalka dadka ka yaqaaniin inay sameeyaan solar iyo wind system inay warxis buu noqon lahaa ta kale waxaan ku hayaa inay shaqeeyeen oo cadalanta wax qolba xaafad loo sameeyo baa laba tank bay sameeyeen ku reeb biya qolba xaafad balagii xaafad ka sameeyay biya su sheegay weeyaan Caliyo waa inta campaign-ka uu weeyaan Ismaaciil Cumar Geelay waxa laga sugo maaha ta kale wuxuu yiri biyaha waxa niga keenaya awash uu isku urday doqdabu shalay maaha ninki naga lahaa shinile waa lagu dabaalan biyaha shinile waa laga dhargi ninki naga lahaa ma kaasas $50 million dollar ninki naga lahaa ma waxa weeyaan waa nin beenala Mareykanku waxay raadiyaan pathological liar waa nin beenala beti surbaysta ta kale waxaan u sheegayaa la plan de hanley waxa hoos marta biya ka yimaada awash ka 50 meter ya ya hoos is ay ka timaada biya ha baan safan karna on dadkeena sin kana oo dhigin kara asagu wixii soo dhawaa qandaraas waayo ina wax ugu jira way wadilal taasay doonaysa sentidegu haday gacanta ka soo gasho dalkooga ta cali u sheegay waxa weeyaa walaalkayow uma horseegona dalkayga qori inaan isku baabiyo isdilo waxaan istaraatiijiyadana aan wadno inaan xan ka shaqshaqno ma rabno
ودد بدون بلاش كسنة سيد ذلك اللوب بتبادل لها حق عيدا هداي نقطة حق أمضى هداي نقطة تهو هناك سنة دارك تأدوية دو كلا أدوية دون ومرك عيدا في أمضى سرعان ذلك اللوب بتبادل ولك على اليوم تاسع على جوب بتبادي وعند كين عبد الله عمر يلي ورد سوي لكن عبد الله أنا إني كان يجمد هاي ما شنوان جوي لكن سؤالها لأي كان يعني إنن هل كان كانوا أو دتك أوجد جواب تان أنت عن أنا أوجد جوابي كرين أم بعدي وقتين وي إن كان إنسان ما لنت عاتي ما دام إتحال إنسان go ahead وصح عليه وكبر على ولا كي وارو قلها وارو قلها واحد شيء يصير واحد نبا سواء حويان استراتيجية ده أنا كأولنا وعن كسر ولا نك عيدا كي أمدنا هنا كعدو كعدون لغوص ما يسمعون عمر جيلك كعدون كابو كتير كرا واحد دي دنا هي قرية جبهة الليري دوا عيدا يا جبهة كورتكي مركا واحد قدر يسمو دوا ما قدر يسمو لكم فريسي لكن كعدون كنا ضد ذلك قبل عمو اسمعوا عمر جيل مش ورا غايا يا عيدا كنا ولا هاي راعية ولا لون وايو عيدا كنا نشيء إنه وبد كوجي باكو جرو قاجونيا ولا الكي باكو جرو قاجونيا دت كوجي باكو جرو قاجونا ملاين يعني مركا وين أمضى كعدي كدي ديدو قاجدا يفر حمد الله جو هاي علوجا لو عصري إلا بركة ذي تاس إن عنكو عن وضنا عن تصل أمضى إسماعيل عمر جيل مركا ليهين حالكو نقوة ضوان عركينا بين بوش شيء وضوض ولا ما فيها يا وزير لما ذكر سو كل حالكو نقوة ضوان عركينا قبري بنقوة ذا قبري بنقوة ذا حولها على دعوة ذي عركيا ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل من هل كان بانك هل يناوك قيلينا ويرتهينين أنك أه أو لغران أيو أو نغاترسن أو ميدانك جوغا مركا مدبادة هل لغا هل لغا ميسا تيران كينا وانا نوغا باهاي وانيو سعلي تيران كي وان دار يانا ولاك يو وادي جار كي دخل عرطا محايا حيد على سبيح وابر باريني دان ليار بدن dan yar badan ba hadda ku xiran sentideeda istaraatiijiyada wadana waxa ka sheegay ma rabno waxa weeyaan wad arki doonta dan yartii way kacayn waana la shaqeynaa shiiyo hoona gacanta jeeb goon galinay baahidoodana waan baahi tiraynaa saasan dalkeena ku badbaadina walaalkayo waana arki doonta waa waxay mucaaradku sameeyeen baan sameeynaa inaan dadkayga kula sheekaysano markaste aan u taabano xaqiiqada sayno aaminaan waxa dalka ka socda aan u qancino inaan nu kan caaq dalka uu wanaagsaneen ay digasto kalo imaada oo program le dalka uu kama maamul faalanaayo qoyska meesha haysta ee xoolaha dadweynaha dhacay. I'm sorry for the question, but let's parler un peu. Je ne sais pas si tu connais la lutte, comment ça s'appelle dans un pays quand il y a un régime dictatorial. La lutte, elle est multifactionnelle. Le genre de l'extérieur, c'est aussi important. Khomeini, je te donne un petit exemple historique. Iran, le Shah d'Iran avait une politique la plus répressive du monde, la SAVAK. Absolument. À l'intérieur, tu ne pouvais rien faire. Il y a des universitaires qui ont été tués, empoisonnés. Ils avaient une grande lutte à l'extérieur. Ayatollah Khomeini, il était à l'extérieur. D'abord, il était en Irak. Saddam Hussein l'a expulsé, il est parti en France. Et c'est lui qui a renversé la dictature, le travail. Absolument. Et c'est lui qui a renversé la dictature. D'autres, les gens qui sont à l'extérieur, nous sommes partis. Ou lutte, c'est une lutte. Mais c'est différentes formes. On est complémentaires. Quoi, Gouda, Koudira, quoi, Dabada. Moi, je pense, comme c'est une dictature, Ismaël Omar, il ne te permet même pas de publier une page. C'est une page opposition, c'est le journal, Ayami Francisca, la France permettait au moins une opposition à son Iftin. Je ne sais pas si tu connais l'histoire de Djibouti, où tu es né. Le journal Iftin, c'était un journal de l'opposition. Il a un harissé Iftin, comment il s'appelle ? Il a Abdoulaye Diré Lourdi, qui publiait Ismaël Tani Bakouchegi, Idriss Harbi Bakoujira. Il y avait des pamphlets, on pouvait publier des pamphlets contre Ali Aref, contre la France. Aujourd'hui, tu ne peux même pas une page, espace Kalagahri, Ismaël Humer ou Kouhri. Listen, Shoqia, brother.
quand tu dis complémentaire, c'est vrai. Mais quand on arrive au niveau du sacrifice, il faut être similaire. N'utilisons pas la théorie d'Al-Shabaab ou des imams qui ont dit qu'ils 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 ont dit. Come on, soyons logiques. Gorman kedegayna anana xirxire dadka qanciya kugu soo jiraan way jiraan. Est-ce qu'il y a pas dad Djibouti ma'arid ma jogan? Ils font ce qu'ils peuvent ou ils sont faibles. Il y a ma'arid ku jiraan Djibouti. Est-ce que tu as parlé? Way jiraan ma'arid ku jogan Djibouti. Il y a des gens qui sont de l'opposition pendant des années dad ku way jiraan ma'arid ku Djibouti way jogan, mais ils ne peuvent pas travailler parce que radio, est-ce que tu peux ouvrir une petite radio? Non. Est-ce que ils veulent nous contrôler? Ils nous menacent de l'extérieur. Peut-être que tu n'es pas menacé, mais non, on sait comment on a eu des menaces. Alors, Oran ne dit pas que Djibouti, il y a l'Akbala Dra. Tu sais, il y a des gens, on envoie de l'argent. Depuis l'USM, ça, c'est on contribue comme on peut dans la lutte. La lutte, elle est multifaciète. Donc, il y a des gens qui sont à l'intérieur et on fait. Et notre société, Djibouti, malheureusement, à l'intérieur, parce que c'est une dictature farouche. Ismaïl Omar, c'est un dictateur. Les gars, ils ferment l'espace. C'est un flic. Il ne faut pas oublier les renseignements. Alors, c'est difficile de lutter à l'intérieur du pays. Et je te répète. Daf badona inu galo ma hankoron dafo ha galin tu serais plus efficace adugo Bruxelles jogal ad Djibouti galin shekado dadkan ku raan gal ha wa shekado amagli way hay je suis tout à fait contre cette idée qu'un leader au sens terme au sens large du terme, qu'un leader se cache derrière et demande aux militants allez-y. Non, anu waxa la daayir ahmed farax adu galay war sagaa qaada ba short intu ina ka yar ay wax loo sheegayo aan baan dabka ku gureyna. Now same bon example nika leader ka inu horkoco sida askariga uu horkoco nika xakuma komandangi askarta yes wa anigu soo celiyay des fois anu anu je peux te répondre à la place de Daf. Il est assez grand pour te répondre. Lakin Daf, il a été pendant des années un militant sur le terrain. Il a été enfermé. Il a été. Ado historique. Ano, je n'aime pas les gens qui critiquent, qui n'ont aucun historique derrière eux. Daf, à la grenade. Je ne critique pas. Je lutte et tout le monde me connaît. Lakin, j'ai mon mot à dire. Je ne caresse pas dans la lutte. Ali. Ruta Kouchagaya. Ali, I'm sorry, brother. Doden. I'm sorry, Lakin Dahdena. Me and you dans la lutte. Si on ne peut pas débattre et se convaincre, on a. Ali, vas-y, brother. مقدس معها إن قدكوا أيكسوا وده جسدان ملقرة أما فكر قرأته وده يشان أما سياسة قرأته وده يشان شخصياتكوا إن يسكو احترامان فكر كوجا
وتقرأ أتم حياة هذا اللي جبت باديو وحن مدين كنا إن فكر كنا أو أم حياة هذا إن أنقصه ودور جنو ننقرأ وأنك إسماعيل عمر قيل تطب هذا إمك أن مغلسة وحن مغلي يبراب وشدة تطب وأنكوا قولي سنكر وردت كي إنك إنه سياسيين تقربها جوجا مركا يجو أيسكو أركان إن أي ما هذا أي كرين أي كمبر دلين وستاسو كله هذان وكبح السياسة ده قف كيسا يسقو أميسن وكبح كرا السياسة ده قف كيسا يسقو لكن أميسن إنه السياسة دي وكمبر دلين ويا أم بو وحبا ورقا ويا ما أنت إلى هذا قرن كي أخطر كي وحن حرنا يا إسماعيل عمر قل لنا قف كاسنا وفكر كيسا شقاد يقبط شقاد هناك سنبعد وتشويس كيسا لكن وحوي إن أن إغنو وحوي أنت محيها إذا ما أنت أميسن يسبدل كجمهورية جيبوتية كسور جد إسماعيل عمر قال كسور بيرسا هي كبدر أنت كبحيس أنت يجو ما أنت إسماعيل عمر قال العقد كقانون سجرك أخطر كحيران سقلب جين يدا كنعب قصب أيقطة هي هي كبدر ما أنت محيها إذا أنت ما أنت إسماعيل عمر وأميسن سجى مركوع ويجي إن وقتها دتك أوردن سدي لوم يدين لها فكر كوبا ما هي دتك مدة أي نقدان لكن فكر كوا إن وطن كي لوجو بتباديو سيدي لوجو بتبادين لامون جودا إسماعيل عمر جيل وطن حكر مانتا أن كوضة فلنقون إنه إن فكر كان إن مانتا حقا أن رجروج إنه إن مانتا حقا دوت كله إن هنا ومت أن رمنا إن شعب جمهورية جيبوتي يجو كو أن كو موتى ديرك لنا هناك تجنو إن لا تجو إن لا تجو موتى مجال دينا يوطن كيل تجنا تحسنا هو مهم لكن وحال يديسك البسيط الله جبع الله قطيع وقتي بقى من دونا وقتي قاسنا ودوي هاي في فعلا ده يو أركت ده أرك إنه ويسود ده مركا برنامج كنا أنا قلنا كتيرنا شخص والبم حاي هيدني أدي أدي مو مهتني هاي صدق وهل كان كوجرو وحويان هل كان دار هل كان موت هاي وحويان قطع هي بدن لا دبتو يوم بدن لا في وحقول عيسى frustration إن أنا مر على عروتي سببته أو أكمل الدلني لكن وحوي ما أتكو جبتو هو قادر إن أجبتي وحويان ودروس كصابيرتي ووحكو صابيري إسماعيل عمر قال لي مركز سوريا دوان قولشتي إساقو قول هو قاطو لكن أنا قرأو حينو تهي قول سببتو أو وحان قولنها إن أنا ديبو جبين حالكاس ونهورو كسي سعونينو وحان نمنا برنامج كينا ده ديسي أنا قو كترنا إن أنا حتى محايا هيدنا أنفسو دويو فمنياشا سين تيديدا إن أي مانتا ay halkan shacabka jamhuuriyadda jubuuti ay la qaybsadaan ka ugu horeysa ay shacabka jamhuuriyadda jubuuti ay ka cabanayaan waxa weeye walaalahayo koorankii baa laga cabanayaa waa koow iyo biihi magaalada jamhuuriyadda jubuuti waqtigan wada hadlayno bilbilo oo dhan waa bilaabiyo guriga ku guubtay maxay haadanay bilbila biilu nimankii maxay haadanay dandamisada yibide ee dabka baqtiinayay waxa ay raadin biyo ma wataan ee wadankii biyo la'aan iyo koranti la'aan baa had weyn ba ka jirta wax lagu weysaysto ma jirto wax ilmi yar lagu meelo ma jirto wax cunto lagu karsado ma jirto dadkii waxaad arkay staff oo stooyin niman iyagu kamida taliska Ismaaciil Umar geelay in ay biyo ku soo shubeen biyaha nabiga uskaga ayhiin lagu karsan kareen cunto arurti marka lagu meelo ay ka qaadeen cudurro sidoo kale su'aasha labaad bay idiin noqon doonta taasina labadiinaba ana u rabaa in laba su'aal oo isku raaciyo in aad maxay haydanay aad ka fanootaan arrinkan vaccine-ka ama talaalka covid-ka magaalada soo galay ay dad badan hadda la sheegay inay ku geeriyoodeen ma shalay u dambeysay waxa geeriyooday saddex maamaa geeriyooday ministerkii haysan jiray telecommunication loo yaqaan magciisa buushacade haaskiisa ba ku geeriyootay iyadoo ka tagtay sweden oo laba habeen iyo saddex habeen joogtay djibouti covid-ki ba dilaal leeyahay nambarka covid-ka lama soo saaray djibouti waa lagu dhamaaday birigisha shukuniyaaga uu dhacay waxa ku dhimatay ilaa 2000 oo qof ku dhintay marka saddexdiinaba waxa ay dilaahay inaad dul taataan labada su'aalood sida dadka koraanta iyo biyo aad ugu keenay lahayeen iyo sida covid ka dadka maxay hadana ku dhamaadeen iyo talaaladaasi wadanka aad dadka ugu baraarujin lahayeen waxay qaban lahayeen ku soo dhawow abdalla insha Allah adiga ku sii su'aashaas waxa weeyaan horta walaalkay ayaa la waxa weeyaan marka dul xororaysid gudaha dibadba laga dagaalama ma taqaan dul ma xorin kirtaan dad lacag haysan dagaalku markaad gelisid lacag buu baahan yahay ta kale wuxuu u baahan yahay adduunka inaad la ogeysiyo waxa halka ka socda marka ummadu nama wala gali karto mid waa mid noloshiisa u horay midna waa mid jeebkiisa u horay inuu gargaaro ummadiisa oo adduunkana maqashiyo waxa dalkiisa ka socda halganku labada nooc buu kala leeyahay moogta taa waa tama ka baxaya waxa weeye ummada reer Jibuuti hadday duliga iska qaadeen samada loogu imanayo
عبد الله محورانا يا شوقنا محورانا علنا محورانا دلقوا حاجتا ومدن رجب دلقوا حاجتا مدن رجب تبوا حاجتا وهاي أركي أن الله شلوا هاي يبي لي أنت لوا هاي يو يوم ما تكان إني كله باري إيه سمي أو كله كوفيد 19 كي ديستانس كي يوم ماسكي ما بيجربه أنت دت كل ما تان حين ما أنت دت دوم بقول أنت أي لكن قرط خياله ومدن رجب تبوا عليه أو نلاش شو الدورين وهاي نقدين سكت فولوور إسماعيل عمر قال لي يا حاج كيسو وسكت فولوور ومدوا حبك ما قالين دي قدرت كأن النوجار ما هنا وحبك ما قال واحد دمانية مركز شينا هنروحه كأنه تلال كان وتلال غور لنتبع شينو هقول تيسو وكوبي كولي وعيسو وحويا ما تاني تيلا بعد بنسوم بدي مدرنا تكسو بدي وتيلا بعد وأنا جاهل كهار ليا ما قالنا سعيا ما يلاو وعوي مركز دل كان يروح بهاي هاي بل بعد قرن بو بهاي وما بعرفون سنتين ده كل جات أمد الرجل بتبو بعيا ده كان لبعد بعديو أو ده كان لغو طبقة أو لغو صو عليو سي ده كان حرية دي سو سهل لا أمدنا حق وقوي لاين تاسع مهمة دي بيجي جودة بوقت قالنا كنا لكن أنا جو يلا نرانو أول قالنا أو ده قالنا يلا ده رجع قرجاس أو قرجاس دي بس بيل يا راشين بيو بعين هذا دي بده أسلم تمرك الحريني إمسى أسلم دي بده وفر دول عن توصل دريس سعودية عربتها مرا يوروب مراكن أنا حلك بانجو العكس كتيرين وحويان دتكينا هنا عنكم واحد درنا عم جيبك قعدت قالوا هديك لا دول محرنك حرنك رجع هديك وحبسين نيك ترنك جوجا دقلما يا يالو ده هندو خرجي رسالة الكوبا دي هندو هايسن نحوك دقلما مركا هي يهوب وبان يهلكو تانا وكجرنا هنا ومد لك عنه ومد ويعركيسا دلك وحكجرو ويعركيسا دلم كلوها يو ويعركيان حولها سيا الله لقى ويعركيان إلى ميشن فيتشر لين ويعركيان شقة كم صار سعته الله وفن بورد رسم عمر جلي وعمر سقال كي جنود ماتي واحد دنا كل شيء يا سيجي جا كير بح يا يالو شن يتمك مليون على سيماتا وحويا واتيجوري شهرنا وديسان سنكات مليون دولار وخلاص صور artiga kwa shirkadeey 10 million dollar ku 300 kun oo saboola oo rajbu tii oo yani oo dessus de la pauvreté ku nool imse famille baan qarta waxaan noqon karta reerki baan daa tiray 4 qof ya reerki ku nool waa 15000 soma nikasto rajbu tii rabada ku ka baxay 300 baa la siin kara aqoono inuu ku daro 100 milyan oo kale dadkeena in ramadaan ka yiid isfaa ugu noolada loo moqo habat sariida iyaka halka isdigay xoolahan iyaka la lagu sadaqaystaa haddii iyagu ka dhidhireen anigu noloshada xaq ma ku sameey noloshada xaq ma ku sameey laakiin ummadayda la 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 lugu hayo dibta ya silca ya ka sii halahay wax algo baahanay ma jirto ummadayda ama dalkayga ama wasiir waxba kuma baahni laakiin dalkayga hiyo hooba jeebkayga waan gelinaya hadii magaraysa loo baahdo wixii loo baahdo SNTD ku way gelinaysa dalka ina la xoreeyo waxaan u qornay aniga shooqi hadda aan kula hadlay Congress iyo World Bank waxaan doonaynaa lacagaha la siiyo gelinayo gan waayo Congress kayga California Congress bay metela I want to know this I'm a taxpayer waayna ogaado sa lacagta ku baxdo waayna la daba galo Djibouti oo la yiraahdo lacagtan ku sinaa way Congress soo dhayeen waan u qornay World Bank kana waan u qornay waxa weeyi waxa socda qaliyo qaban karna si gargaarka umadeena u gaarto laakiin waxa loo baahay walaalkii Caliyo dibaje gudaba nin jeebka lacagta galiya iyo nin qoriga qaata ama nin dagaalama ninka ah waxa la xiraya dhalinyar wallahi been kuma shaqo lacagaan u durna haasbeelayeen qaar dhalinyartu li xubade leey waan u durna lacag sarreerkooga ee masruufan dara waxa leena kaca laakiin waan ogaano reerkiisa la masruufo oo lacag loo duro ay ku noolaadaan hadii kale umadu kuma aaminayso say ku aamini marka taas kaga baxaya ayalo su'aashadu maxay ahayd waan ka baxay waan shar emotion baan galay yaa iyo waxaan ka hadlay korontada sida dadka ugu gargaaraysan biyaha wariga ku sheegay la plan dhalle biyaha baasa ugu buuxa Ethiopia uma baahnin awashan uma baahnin لكن عاقو يري اواش ما نيغا كينيا بيها بلند حل هوس مرا اواش كان جوجل غري جوجل شق جوجل غري هو كو شغي بيو غي مرا مركا وول قبطو واحد دلاله واحد دلاله وجرو ماينه واخ كلام ما قبطو وين اوجي تام سان كهليا
koraankana waana ka sheegney system solarka dadka weena loo ogolaado ay dadku ay magaraysa solar samaystaan iyo wind system inta ay magaraysa geothermal la sameeyo dul faa'am ma kuna Allah maxaa windka waxa la dhigay ka qor cangaar dambaysha ka socota wana pub nagar la California waa wala solar iyo wind system waa dul kulul waa dul waxa salaga qaata koraanka waa raqiis aqal dan oo house aan ka bixiya $100 kelima zerra maxsan kala oo centrala dalkeen maxaa loo sameeyay laayay nimba ugu tala galay ta kala waxa ku sheegaya koranka waxa qaliyay warshada caanaha caana qasab ragga ka shaqeeya mishaarka waxa ka qaatan idiga dadka la shaqeeya ina geeli yaa noo sheegay u dhaw naagta timaha u goysa khadraxayd yaabneega keeska $100 ku qaata yaani waa dal korab yaani waa diyaabaysa korab shaqo mesh ka socda markaas loo bedelo waad ka doontaa ragal way dagaalamayaan xoolay ku qabaan laakiin ummadaadu waa inaad bislaysaa ummadaadu waa inaad kula aragtaa caliyow markay kula arkaan iyagaas ka kicidoon walaalkay si suudaan aad baa kaaga mahad celinaya walaalkay horta tabiyaha iyo takooranka iyo aan ku dheeraan maayo waxaan dhib dadkan in laga saaro loo baahan yahay maaha amba dowladdu isku dayayso ayaan loo runtii waad ogtahay oo anigu maysigiiba soo gaadhayo carta biyo ma jiraan oo weeca ayaa nooga keeni jirtay qasabad dheer oo la dayactiri jiray oo la ilaalin jiray maalin qura bila biyaan ma noqon gumaysigii maalintuu socday 77-kii carta warshadii koraankana waa naga qaaday biyiina gabaabsi bay nagu noqdeen marka waa strategy loogu talagalay dadkan in la haraadiyo in la gaajaysiyo in la shaqo tiro in caafimaad darro lagu dilo sidayna u kicin ay ugu mashquul aanuun waar biyo ma haysaniyo biyo ma jiraaniyo kooran ma jiro laakiin inay taa dhaafaan oo halka ay dhibaatadu ka imanayso waa taliske ay toos u tagaan iyaa qurux badan maalintaasu argagixilaa taa aan atiri koviga walaa kovigu waad ogtahayo kadaweynaya katagraal baa sheegaya oo adiga arkay afarta stageka fadhidana waxay sitaan mask dadkan meesha ku hor ciyaarayana siday iskugu dhejisan yihiin ay buuq meesha u tahay ay mask sida nood arkaysaa war ama hadduu maan amba ha la taglaalo amba ha joogan cid dan kamalan kulahay taas waan kugu soo celiyey waxaan hankeer cadeynaya ayaalo waxaan ka akhriyeed waan iloobeyna nin sheego ciidanka maraykanka 3 foraash bay leeyihiin biyaha badda ma safaystaan aad buu ugu filan yahay annagu maxaanu samayn weyney google garee waad arki doontaaye 3 foraash bay ka samaysteen conlemonier markaa geelle inuu ku dilo dadka haraad taasaa ku toosaysa walaalkayo yaya loogu talagalay waxaas waa siyaasadooda la même question wayaan saaxib bal maata hay soo dhawow il faut plus que ça pour me faire fâcher bon maha donné là 84 attends mais attendez on parle sérieusement ici 84 qui OK il y a une étude hydraulique de la République de Djibouti qui a été fait par les Allemands Ismaïl Tani adu imaglo directeur canadien ou garnay waxan ka hadlayo il y a beaucoup d'eau à Djibouti beaucoup d'eau au nord il y a beaucoup d'eau c'est Abdoulouri il y a des rivières à des rivières ko ma haga sare hosna wa kamara jixdu il y a beaucoup de rivières souterraines au nord du pays il s'agit d'exploiter l'eau qui existe au nord évidemment c'est pas suffisant hein l'eau comme l'électricité il faut avoir une politique variée électricité de Djibouti nous avons il a ben si hada c'était was a curse on same in the same time is a benediction tu vois c'est une bénédiction en même temps c'est un malfait so il faut diversifier tu as une partie par exemple du solaire qui va venir une autre partie wind on a du vent beaucoup de vent au Gubetse Abdallah géothermie dans l'Ena donc nous sommes bien placés pour ces énergies renouvelables du passé énergie solaire en couche à gueule c'est le prix a baissé considérablement. Ici aux États-Unis, Abdallah Kouchi, il y a des maisons entières qui fonctionnent au solaire, au Bill Kay, ils ont réduit ça au tiers.
Donc tout est possible. Oui, Jirta. Même à Djibouti, on ne sait pas le budget. On ne sait pas le coût du kilowattheure réel à Djibouti. Il a Nikalba, c'est une maladie. C'est une pompe passive. Peut-être le kilowattheure, le coût du kilowattheure est à 10 francs. On ne sait pas parce que les comptes sont complètement faussés. On ne sait pas ce qu'on produit. Il y a de l'eau à Djibouti. Et l'énergie, et l'énergie aussi. Il y en a à gogo. So, Covid, quand on a donné, c'est un cas chacun. Abdelouri, donc, la Banque mondiale a donné 15 millions, c'est une tranche de 250, 15 millions, c'est ça. Alors, nous sommes à un comité de transition, proposition, il faut que l'État soit clean. Wahal Gilio. Les comptabilités, les finances de l'État, ouaina la chèvre. D'autres ouaina gartan, imisa l'ag gashamagalda, imisa nagabahda, ouhansa mena. Et il faut orienter le budget de l'État selon des priorités. La priorité numéro un, c'est quoi? C'est l'éducation, c'est la santé, c'est les services sociaux. Cela, c'est pas l'armée, hein. Ça, on a une armée, mais. On n'est même pas capable. Zakaria Lourdes a 90 ans. Il sera assassiné à chef d'état-major. Nous allons orienter le budget selon le besoin de l'État. Oui, oui. Man, وحربنا برنامج كي هديت وقبل قبل جوجا إن أدم حي هذني واحد نصوت ديار سي أدي قو دور شوي إنك يدو إن مركو هري مركو غوري سعر من إنن قطب كاسي هرم مرينا وريسكا دور شوي إنك أدي نصوت ديار سي وقالي إسماعيل عمر قيل لي بلنقاطة دي دور شوي إنك أد موقت هاي إن دسرعات خصوص مني يا نصوت ديار سي أد نوقف بلنقاط دونتا marka waxaan yarna seenayna Maxio Abdalla Abdo su'aasha ugu dambeysan weydiin doono waxay noqon doontaa waa maxay hadinay sidii loo soo galiyay intideeda iyo moogtahay siday mustaqbalka baxay inay intideeda ay moogtahay shacabka jamhuuriyadda Djibouti ay filayaan ay noqon doonto intideeda has aan ku soo dhawow oo ino dhamee maxay hadinay qodobka doorashooyinka ani haw horta aan iska dheer yahay videodii ma hubo inuu umar hayo ça peut prendre encore 40-45 minutes en marabo inaan marka la u dhigtaan raba iyadoo aan niga raali gelinayo dulba waxaad ku jirtiin saacad iyo 20 minute en waa barnaamij iska yar dheerna en je préfère inaan maalin kala u dhigto en aniga raali geliyo and wixii su'aal aad haysana inta yar ugu dambaysan ku soo koob. Sax, okay. Wayay su'aasha adiga horta kugu bilaabi doona Aliyo doorashooyinkaasi si dhaqsa hadan loogu dul mari karsid Ismaaciil Umar geel mar walba doorasho galo balanqaad uu sameeyaa balanqaadkaas uu kaga baxaa waxaan xasuustaa mufakirkeedni Cabdiraxmaan Suleyman Bashir ilaahay ha xafidee isaga oo marka hadlaya een uu yiri waxa sameynaya bridge aan bunto isku xireysa Yementa iyo Djibouti halkaana waxa laga dhisaaya dhinna uu yiri waxba kaba jiraan bay noqotay wuxuu yiri waxa sameynaya een baaci koraanka maxay ahayd inay ku shaqeeya een tamarta maxay ahayd inay een maxay ka soo moogta kulul ee moogtay laga sameeyay gobolada Djibouti kamida beembe noqotay wuxuu yiri waxa dhisaaya uu yiri bridge kan u dhaxaysa Balbal iyo Djibouti si qurux badan aan u sii loo weynayneena warisadii daadku waa ku sugtaa Djibouti waa gala in hadda wuxuu soo saaraya laba building oo dhaadheer oo sidii qolxadkii ku taala maxay ahayd inay aansiinka ku taala moogtahay jamhuuriyadda Djibouti u leeyahay maxay ahayd inay waan dhisaya waa inda sarcaad kale xoolahaas iyo lacagahaas meel ay ka imanayaan ma garanayno Ismaaciil Umar Geelle dikadaha Djibouti isagu ma dhiso hay'ada u dhisa isagu lacag kuma bixiyo wadanka waxa la leeyahay een dhaqaalihiisu uu kobcay Abdalla Maalin aan ka wariyaynay isagu waa culunta dhaqaalaha mar walba anoo falanqeeya in ay tahay malawaal ay waxa suuqa ka jirin oo qorqortu iska xarxariiqo uu leeyahay kobcaba galay Djibouti dadkuna waxa ay moogtay een muxuu jeedaa een beesha caalamkuna wuxuu xarxariiqo u qorob mar walba
يرادا محايا عيدنا يرادين وحابو كل غاقو كتلابسة إسماعيل عمر قيلي وحشيغو أوكالي إن إساقو كوفيد كي كعب كادي وموقت هاي ودنك جيوتي كوفيد وطرين تاسنا بان بان نغطي مركا دورشوين كاي بلنقاطة داتو سمي إسماعيل عمر قيلي وارقبنا ينو فولين عدوكم حاد إن شاء الله نغبشيغ سعالي كسولوه Into the one that Adaba Kadawa Jiba will help thank you and that can usha rahaiba and Wahakudara in your own Mahma Ambashekayer Ojita Odeiba and Gabbard Lagasodoni, Nimba Gabbard Casodoni and Marcasu Niki Gabbard Casodoni, Wiri de Balhorta, Wankusoyer, where I saw Baraya Idataye Igusono Marcasu Ragi, Dotki, Ugarna Utaga Uyri. And war balne ka san raba inaad wax iga sheegtaane bal iga warama markaas ay ragii baa oo waxa la wanaagsan wax yar baan ku naqaanay and maxaa ka galay markaas uu gabadh bay weydiistay and markaas ay and dadkii ku yiraahdeen wanaagsan and bal de baan baan ku naqaanay bal aanu wadana arki doonta and niki odayga aha ragii gabadh ka soo doonay talkii uu ka xishooday adigu aan ku soo duudube niki gabadhii waa la siiyay Allah disay marka odaygii ninki gabadha uu dhisay buu maalin geeri u tagay ku arkay ninku gabadhii uu hooy markaas uu ku yiri war bal gabadhii ka waran markaas uu ku yiri oor bay leedahay oo gabadhii way dhalaysa marka odaygii ba markuu reerkii ku noqday buu islaantii ku yiri abal waan soconayaa gabadhii ba jucjuc lahayd ba la yiri oo soo eegayay en on arabaya reerka si eeg gabadhii buu tagay habeenimadii buu ku hoydayo uu tagayo la baska warano ma fiican toosay taywi abwaan iska fiicanay bay tiro abu meelma ku calool galay maxadiga abu babali bay tiro waxba wallahi wali isku maarki en markaas uu soo noqday oo en ragii buu ku yimid war en niki wixii aad ugu sheegteen waxba ka soo fadfadahay wi ma garan u ogaaday inuu beenaleeyo markaas waxaan u leeyahay oo dhan baantii hore iyo la garanaya ma garanina umar waxa ka soo fadfadahayna waa baantii u lahaawn wax cid wax ka qoreysa in umalayn maayo anigu waa kugu soo celiyay aad baad u maatan tahay waxaan rajaynaynaa cali oo isagu noo faahfaahin doona mustaqbalka barnaamijkaas cabdalle waxaan rabaa inaan shacabka jamhuuriyadda jabuuti barnaamijkeena intii ugu dambeysan ku jirnaa sentedeeda ma furan tahay hadda shacabka jamhuuriyadda jabuuti ma soo gali karaan qaabka lagu soo galayo loogu soo biiranayo waa sidee haddii taageero la rabo in laga noqdo haddii la rabo in laga noqdo xubnay moogtahay ma halkee loo marayaa sidee baa lagu soo biiraya waa kow hadda maxay ahayd inay idinku sentedeedu waxaa tihiin moogtahay xubno u taagan maxay ahayd inay in waddanka jamhuuriyadda jabuuti hay'adihii iyo wasaaradihii uu burburiyey ismaaciil cumar geelay inaad dib u soo nooleysaan ina aad max shacabka jamhuuriyadda jabuuti aad faqriga ka saartaan barnaamijyadaasina aad mar walba aan halkan aad nagula moogtahay falanqaysaan ismaaciil cumar geelle doorashada indhasaacaadka uu sameeyey bisha sagaalkeega wixii ka dambaysa inagu doorashada mauqoonsantiin waxaa ku weydiinayaa doorashada mauqoonsantiin senteedeedana sidee baad aad rabtaan qaabkee baad rabtaan in loogu soo biiro haddii la rabo in laga noqdo maaogtahay xubin xubinaha sarsare ama laga noqdo maxay ahayd inay taageero kusoo dhawo maxay ahayd inay kusoo dhawo cabdalla cabdo thank you maxay ahayd aan yaalo walaalkay intaan ka hadlin may loogay su-aashaad weydiisay waxaan doonaa ka dhawaajo in yar halkan waxaan doonayaa inaan ka sheego warkaad aragtid ismaaciil cumar geelle dadka kule waan unsanaynaa diintii bay ka baxeen waxay garan waayeen ninkani waa sect waana soo dhigi doonaa sawirada sect waa sect shaydaanka cabudaan waa from mason weyaan waa illuminati laakiin dadkeenni waxay noqdeen sex follower way daba socdaan waxaana u sheeganoo na qaar baba aaminsanaynba sex follower bay noqdeen markaas sidaan u tusilayn waxaan leenaa walaalahayo dib uga noqdaa labarkacdood ilaahay u tukada oo toobada keena lainna waxaa saa u leahay waxaad arkaysaa baadi bay tagayaan eoj bla mask bla distancing guriga bay tagaysaa covid 19 is a killer waa killer adduunka confinmo baa la geliyey iyakuna baadi bay ka helayaan waxaa la siinayaa diriic iyo gogorada shamamad iyo afar qaroo jaada noloshooday ku baabiyeen dalkan iyo kaale xoolahan iyo kaale dalkooga iyakaa badbaadsan karaa ismaaciil cumar geere waa nin waa organisation criminal
واسكت ويان تا تاسا كغب عيا وحويان وحالوصا وقالي كرا سينتدي دا إني كستو الرجي بوتيو فرانت هاي أو مقراني سا دوني يانو كدرستو فكرة مقراني سا سينتدي دا وحان كوشيك يان يالو سينتدي دا وحالي لاذا هاي ويب سايت بي لاذا هاي وحالينا هاي أو وحالي را لسينتدي دات أورج يالي راها برغرامة دا يداد كاركيسين دونيت باجرات دات كدونينا وحبيحيان هل كابي كبحين كران لسينتدي دات أورج وحكستا كوران برغرام كان كوشيكينو ومدى صغر سيدتك ريجي بوتي والس ولا يقانا والسوعة والسكو إمادة نكستو وطنية أو ريجي بوتي أو فقرد وطا وولكم ويان دالك وانس من نهي دالك ونغولة نهيا وناك دالك باندونينا إنا بدبادنا دالكينا يومدينا وادقة عرقية داتكينا بقولك إشان دواتا نقمة داليارتو واشومير بين بكم ما ويليا ماشي جرين مشاق غيان وادقة عرقية كوفيد 19 العقبة دنبالسيي dad ka masina kamana hadlaan yallo lacag baan soo gaadhay ma yiraahin anaga sheegney ma eronaya waayo ummada wano biyamina waxay ka helaan adduunyada walba yamina wada socna bank world bank kan waanu qornay inaan la soo xiriiraan inaan noo sheegan marka lacag siinaya inaan ogaano way waayo dadka dalka u dhashay baanahay dadku ma gaadho lacagtaydu waxaan doonaa world bank inuu sameeyo audit wa taxpayer money ina dadkan dadkii lahay gaadhay maga ta ta ba qudraya waxaan leeyahay caliyo walaalkiyo ninka saasto gali kara meeshayada ninka soo wadan iyo furantahay istaraatiijiyadan wadno waxa weeyaan dadkayaga inaan bisleyno dadkaaga waan is bisleysid dadkaaga waan qadciisid waxaad u socotid wixii baan wali ku jirnaa laba bilood baan jirnaa waxa weeyaan dalka inaan burburino ma rabno si magaranaysa isbeddel nabadaysan umadaydu haday kacdo ciid ku raacaan sidii wixii ka dhacay suudaan meesha waxba burburin iyuu ka dhaqaaqay ninkii la qabtay taasaan rabnaa taana waxa keenaysa bulshada reejib u keenaysa halkii ugu dambeysay joogan waxba ma haystaan waxay gaar xubili ku raacan ma haystaan aqalka ka toosayaan waa 4 meter gaare iyaguna haramuus bedisteen haramuus waa dowlad kale wey jabuuti ugu taalo marka ummada reejib u tiba dalkuga xoreysan dalkan iyaga kale waxa awood ay keenayaan noqoto ciday doonayaan doortaan cidda doona madaxayna ka dhigtaan iyaka u taala taasan kulahay wana soo gali kala ma taqana sayntideeda ninka soo reji buuxo frontay dadka walaalahay ee kala eena sanalamidka ah meel baa wala socona meel baa loo wala socdaa riyo ma kula duwanahay laakiin meel baa loo wala socona ali wuxuu sheegay waa runti waa inuu na garaaco waxaan hayno wana halka soo dhigno onumada u bandhigno marka taasan wadnaa sharciyal badan baan soo qorayna halka xeerka juridiga halka dhaqaalaha saanu kubcinayna wadnaa komiteeyal badan baan sameeynay oo dadkayga hor dhigayna ee dadkaygu wadeera wax ka bedelay waa ka bedelayna meesha dictatorship meesha haysta waa 3-4 sanadood waxa dalka la baabiinayo dictatorship la sameeyay taas ka kaga baxay walaalkayow sentidoga cidka san furant way hay su'aashi aad ka tagtay waxaan siin doonaa max maxo adigu doorashada indhasaracaadka ismaaciil cumar geelle bisha sagaalkeega wixii ka dambaysa umad ogoshahay oo sentideedu maadiisanto madaxweyne makiya ismaaciil cumar geelle bisha sagaalkeega wixii ka dambaysa wadankaas hadii aad maxay haydane aad ka soo horjeediin oo leedihiin ma aqbalsaniin inagu hadda dhismihii dowladda umad ku dhaqaaqi doontaan miso maxay haydane amba maxay haydane xubno dowladeed umad u samayn doontaan dadka waan ogahay inaad inagu ahaa wal jarbaad ka dhawaajiseen dowladda inaan bedelniyo waxaan diyaar waad noo micinaysan laakiin su'aasha rabaa inaan ogaado wax weeye ismaaciil cumar geelle doorashadiisa ma adeysan tiino ma rabtaan oo ma leedihiin waana qoonsanay mise waa diidan tiin sentedeedu haddaa diidan tiin waxaa ka dambeeya intaaba kayloba yalo intaaba kayloba sentedeedu ma ictiraafsan ismaaciil cumar geelle dowladdiisa shaqna waan day ma ictiraafsan ay way ay max soo dhawayn isagoo fikirkiisa ha bien sûr Élection maha, ou auto-élection proclamation. Tu as vu, hein? Il a mis un cousin. Le gars, il paraît qu'il a disparu depuis 4 jours. Il n'est pas, tu vois. Je ne sais pas si tu as vu. Il y a un peu que, tu vois, il n'y a plus d'observateurs internationaux. L'OIA ne va pas envoyer des observateurs internationaux. L'Union européenne ne va pas envoyer des observateurs internationaux. Les États-Unis ont refusé d'envoyer des observateurs internationaux. Pour, super pour observer les élections valides. Oui, écoute, tout ça, c'est ça. Mais je suis là, selon Adiga Chegeba, Hassan Sherbaïli,
dad afrikaana ayaamahan afriq ismaaciil umar afriq jala afriq dilwas sifican buu jecelahay ila ila doq afriq dilwas tu vient de l'afrique de l'ouest le fond de management interne le fond sénégalais ba tu vient côte d'ivoire jaal jaal wen buu yeulay afriq de l'ouest mahamhoul houlay parce que toutes les magouilles se passent en afriq de l'ouest djibouti vous l'en connaît but anyway ça ça ne marchera pas c'est pas une élection elle n'est pas reconnue tan bachega sa tiko rese c'était même pas reconnu ni kan il détient le pouvoir par la force anogo cntd nous allons proposer nous wa deux mois allez wa deux mois c'est pas beaucoup hein une force de proposition positive wa wahari des groupes économiques dat kachaka dat éducation dat programmes sociaux vous allez voir nous sommes en train de mettre une machine administrative. Les cadres djiboutiens qui sont à l'étranger ou à Djibouti, Kaler, vous êtes la bienvenue. On a besoin de vos expertises. On a besoin des expertises de tous les djiboutiens, ceux de l'extérieur, ceux de l'intérieur. Kaler, c'est ouvert. Il n'y a pas de leadership. Alors, one, nous, on est des animateurs. One. Tu vois, moi, personnellement, je n'ai même pas de titre. Moi, je suis juste un membre du CNTT. Donc, il n'y a pas de titre, il n'y a pas de postes qui ont été répartis. Ministre Badmaron et Sadman, non. Nous sommes là tous pour travailler. Ayanté Lado, quand ce régime va tomber, il y a une équipe en place d'être cacherin d'un an. Et après, c'est la population djiboutienne qui va décider, qui va le lire. C'est tout. Horta aad baan uga mahadcelinayaa ragga walaalahay ee kasoo shaqeeyay inta ku hawlan inta runtii rajo ka qabta inuu isbedel waddanka ka dhaca ka fikiraysa ama fikirka keentay runtii anigu waan u bogay laakiin je veux pas in ay abuurtayso projegaasa u qurux badan ee beautifulka ee dad badan rajo geliyey su-aalo intaa ka badan iyo ka ad adagna runtii waxaan la sugayaa maalinteeda iyo raggeeda maalinta ay yimaadiin gudaha bahasha ugu jira taasi waa taas dadka reer jabuuti qurada aad baad u maadsan tahay waxaan odhanayaa runtii aad ogtahay waa waqti doorasho waa waqti uu ninkan kale taliyihii uu isagu isku tacabatumayo magacii bukaaca ay u bixisayna runtii hadda iyay wax ka soo baxbaxayaanba marka aad aragtid actionkiisa nin aan cidba la tartamayn oo waan badiyeele waad la yaabaysaa waa loo heesayaa iyaaba horjoogaba cidiba ma horjoogtay dadka reer jabuutina waxaan leahay war inaad isku daalisaanba maaha hana noqonina esclavagekii bezwanga bezwanga yarani haya amba waxa aad u baahan tihiin esclav ha iskaga dhigin oo ha noqonina waan kugu soo celiya walaalkayo aad baan u mahadsan tahay waxaan aniguna kusoo gabagabayn doonaa murti ama gabay amba hadal uu yiri Oscar Wilde wuxuu yiri some will cause happiness whenever they go some will bring happiness whenever they go some whenever they go waxa weeye dad waxay keeni doonaan rayreen nolol wanaagsan iyo maxay haydanay dadka in ay moogtahay u saacidaan wax u qabtaan meel kasta ay tagaan dadkaasi waxay geyn doonaan in ay dadkaas farxad u geeyaan dadka inay gargaaraan ay wax u qabtaan dadna waxaa la heli doonaa rayreynta iyo farxaddaas la sheegayo markaa iyagu tagaan ay socdaan shacabka jamhuuriyadda jabuuti waxa idin leeahay farxad rayreyn nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan waxaad arki doontaan maaha maxay haydana intuu ismaaciil cumar geele joogo waxaad arki doontaan ismaaciil cumar geele marka uu ka tago taliska sababtoo waxa weeye ismaaciil cumar geele hadduu taliska isagu ka tegi waayo culunta siyaasadda sida ay sheegaan nin macangagama socdo waa laga tuuraa hamba wuu ku dhintaa hamba waa lagaga tuuraa waa laga qaadaa ha rajaynina in ismaaciil cumar geele amba si aayar uga dhaqdhaca kursiga waynigii maqlayey yarki yara uu adeerka u ahaa ee bilbilo ka hadlayay yidhi waxaa laga hadlayaa marka shanaade waxaan isku diyaarinaynaa markii lixaad ayaa daradaasi jamhuuriyadda jabuuti usoo hoyatay waa mid haysan doonta haddii aanu ka gilgilan weyno haddii si rajo jabuutinimo aan uga gelgilan weyno rajada
shacabka jamhuuriyadda Jibuuti in ay dhimato maaha hore baa loo yiri rajo la'aantu ay ka mid tahay qof isagu dhintay in aan hadaan nool lahay waa inaan muujino rajo waa inaan soo dhaweynaa xubno kasti xisbi kasti halgamaa kasti oo isagu shacabkiisa isagu dareen u qaba waxaan halkan arabaa in aan mahadnaq u celiyo xubnaha iyagu CNTD-da ee fikirkaasi shacabka jamhuuriyadda Jibuuti iyagu u soo bandhigay u dadaalaya u shaqeynaya deetaa xubnaha siyaasadda day tahay maxay adeenay xubnaha iyagu mucaaradka halgamaayaasha hataa tahay TV-yada iyagu ka hawlgalay ee madax banaan saxafiyada madax banaan ee shacabka jamhuuriyadda Jibuuti mar walba u damqada ee diyaar ku ah adii aad buu mahadsan yihiin waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo waxba ku dhigo koordinaatorka Fuad Aye sidoo kale Fadhiye Muuse Bukaaca oo iyaduna xubnayaasha CNTD iyagu xaydan xubnaha farsale Cabdalle haddii aad adigu wax ku daraysid intaana soo gunaanudin aanan barnaamijka wax yar baan ku darayo waxaan doonaa inaan nin sheegno madaxweynaha Jibuuti sheegno inaan u dareyno OMS-ta United Nations-ka ajaladii kampaynka ma garanaysa dadku isku garab dhawaayeen baan u dareynaa qeyr mas'uulnimadiisa dadku COVID ka qaaday ee ku dhintay yaan u dareynaa OMS-ta dadka lacagta la siinayo oo dadka isugu keenayo waayo waa ajaladii waan hagaajinay waan u dareynaa pulmonary responsibility gelle waxaas oo kale aan qaban karnaa oo aduunka tusi karnaa way hay aad baad u mahadsantiin marweyne moderayaal meel kasta oo aduunka joogtiisa joogtiin waxa ilaana aad baad u mahadsantiin barnaamijka saad ula socoteen intaan dib hawada aan kulmi doono waxa idin ahay moodi kulantay salaam aleykum waraxmatullah salaam aleykum abdullah max iyo walaalkay caliba aad baad u mahadsantiin walaalahayow aan imika waa training marka traininga laysa si adkaya inta matchka la tagin marka kuwa iyo kuwa kale oo diyaar u ahada wa salaam aleykum Thank you, Ali. 5 iyo 5 ku xidhnaa telefishinka caalamiga ee Sahan TV uguna kaalay warar ku fan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV